guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland ayaa shaaciyay shirkadaha ku guuleystay lix mashruuc oo ay hore u baahiyeen guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland, isla markaana ay ku tartameen in ka badan 15 shirkadood. Waxaana goobtani ay ku shaacinayeen guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland shirkadaha ku guuleystay lixdani mashruuc, xaadir ku ahaa guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland iyo mas-uuliyiinta kale ee ka tirsan guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland. Waxaa iyaguna sidoo kale goobtani ku sugnaa shirkadihii u tartamayey mashruucyadani. Guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland iyo xubno kale oo ka mid ah guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland ayaa ugu horreyn madashani ka hadlay. baystaha lixda mashruuc ee shirkadihii ku guuleystay lixda mashruuc oo 26 shirkadood u soo tartameen ee dhismaha garoonka kubadda cagta ee gobolka Saraar degmada Caynaba waxa ku guuleystay Goran Construction Company. Dhismaha seeska garoonka kubadda cagta ee gobolka Dadmareed degmada Oodweyne waxa ku guuleystay Libaax Construction Company cid kulamay soo tartamin Libaax. Deyrka jaamacadda Sanaag ee degmada Ciirgaabo waxa ku guuleystay Maamus Construction Company. Dhismaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska gobolka Awdal deegaanka Abaso waxa ku guuleystay Qolqol Construction Company. Wasaaradda boosaha iyo tiknoolajiyada qalabkii loo doonayay waxa ku guuleystay Super Service. Raashinka loo doonayo loo doonayay hay'adda u diyaar garowga aafooyinka iyo kaydka raashinka waxa ku guuleystay Amal Service cid kulamay soo tartamin Amal. Waxaan kula dardaarmaynaa dhammaan shirkadaha guuleystay ee lixda inay qaranka qalab tayo leh, dhisma tayo leh in ay u keeni doonaan insha Allahu Taala. Saaka waxaan isugu nimid go'aanka madameyska ahaa ee lix mashruuc oo kala duwan oo aan halkan hore ugu baahinay oo kala ah dhismaha garoonka kubadda Caynaba ee gobolka Saraar, seeska lagu kordhinayo garoonka kubadda cagta ee gobolka Dadmareed ee Oodweyne, deerka loo dhisayo jaamacadda Sanaag ee Ciirgaabo, raashinka loo doonayo hay'adda ka hortagga masiibooyinka iyo kaydka raashinka, qalabka isgaarsiinta ee loo doonayo wasaaradda isgaarsiinta, iyo dhismaha lagu kordhinayo deegaanka Abaso ee gobolka Awdal. Waxaynu xalaal iftiin baa la cunaa, iftiin baynu halkaa wax ku kala qalanaa. Waxaana waa dugminti oo dub loogu noqdo. Waxaanu isleenahay intii aad islaalin kartaan islaadiya. Qaar ka mid ah shirkadihii guuleystay iyo sidoo kale kuwii guuldaraystay ayaa iyaguna madashani ka hadlay. Waxaan ahay shirkadda ay ka guuleysatay qolada Qolqol. Qolqolna waanu hambalyeynaynaa. Waanan hambalyeynaa shirkadda anaga guuleysatay. Aad iyo aadna waa mahadsantahay dhammaantiin. Insha Allah anaguna waxaan rajaynaynaa kuwa dambe inaan ku guuleysan doono. Ugu horreyn Ilaahay baan mahadnaqayaa tabaaraka wa tacaala maadaama aan tartankaa ku guuleysanay. Awalan Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey inaan moogtay tartankaa ka soo qayb galno oo aan ku guuleysano. Waxaan marka labaad u mahadcelinayaa guddiga qandaraasyaasha qaranka. Waxaan ku guuleysanay deerka jaamacadda Ciirgaabo. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan u ballan qaadaynaa inaanu deerka uga shaqeyno haddii Ilaahay raado si tayo leh. Kuwa dambe ku guuleysatay haddii Allah ilaah insha Allah labaas loodna way socdo qaarunba qaadanayay. Kuwan qaatay Allah u barakeeyaan waxaan qaatay. Axmed Daahir Nuux, Nasabka, Star TV, magaalada Hargeysa.